munaasabadana ujeedkeeda uu ahaa qalinjibinta dufcadii koowaad ee ka afraxday kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, xubno matalaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, wasiirro, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horreyntii guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Himilo Professor Ahmed Abdi Daud ayaa daah furay munaasabadda, waxana uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Himilo iyo tirada ardada ka qalinjibinaysa kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Waxaan leenahay ardayda Hantaliyo, xaflada inta aan noo furin ka hor waxaan rabaa inaan idinla wadaago furbada xaflada oo dambeyn doontaa guddoomiyaha jaamacadda ayaa qaadan doona. Furitaan ka hor waxaan rabaa inaan idinla wadaago qalinjibinta maanta aan u joogno halkan hurka u joogno ardayda waxay isugu jiraan iyo tiradooda inaan idinla wadaago. Ardayda maanta qalinjibinaysa tiradooda waa 187 arday oo ka qalinjibinaysa 5 kulliyadood oo jaamacadda ay leedahay iyo 8 takhasus. Marka gabdhihii wiilal kala saarnana waxaa 107 wiil ayaa qalinjibinaysa maanta iyo 68 gabdhood. Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Waxgarad iyo cuqaal kale oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in jaamacadda Himilo ay tahay jaamacad ka duwan jaamacadaha kale ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ku ammaaneen tayada aqooneed ee jaamacadda iyo sida ay ugu dhimriso ardada danta yar ee ka soo qalinjibiyey jaamacadaha, waxaana ay boogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Arday aad u tiro badan oo ku dhow 200 oo arday, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii ku soo dadaalay iyo waalidiintii iyo ardadii ayaguna isku tacallujiyey oo xilliga dheer soo geliyey. Marka maanta waxaa laydinka fadhiyaa maadaama aad qalin jabiseen, moraalkiina inaad kor u qaadaan, inaad fiishi la imaataan, in ardadu ay la imaadaan, curid inay la imaadaan. Jaamacadda Himilo iyo macallimiinteeda ayagana waa mahadcelinayaa. Qofka markuu wax barto naftiisa keliga wax uma baran, qarankiinaad wax u baratay, qarankiinaad wax u baratay, mustaqbalkiinana waa dhismay, laakiin aqoonta ma dhammaato. Guddoomiyaha jaamacadda Himilo Professor Cabdikariim Fagaase oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in jaamacadda Himilo ay ka go'an tahay garab istaagga ardada danta yar ee ka soo qalinjibisay dugsiyada sare ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay qorsheynayaan in xarumo kale ay ka hirgeliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya. In jaamacad ay noqoto waxay gaartay heerkan maanta aan taagannahay oo ah in dufcadii koowaad oo 5 kulliyadood oo jaamacadda ay bixiso laga qalinjabinayo. Waxbarashada iyo daraasada jaamacadda marka laga tago waxyaalaha kaloo qabsoomay waxaa ka mid ahaa ka qayb qaadashada abaarihii waddanka ka dhacay oo tii hadda ugu dambeysay 2017-kii dhacaysay ay ahayd oo ardayda iyo maamulka iyo macallimiintaba ay ka qayb qaateen gurmadkii abaarahaas. Waxaa ka mid ah bixinta kaamin caafimaad ama olole caafimaad oo ardayda kulliyadda caafimaadka ay dhigato joogto ay u sameeyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Faysal Cumar Guule oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u hambalyeeyay ardada ka qalinjibisay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Himilo, waxaana uu sheegay in kulliyadaha ardada ay ka qalinjibiyeen ay qayb ka tahay kulliyado ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale sida kulliyadda beeraha iyo kulliyadda qaanuunka iyo shareecada. Jaamacadda Himilo iyo jaamacadaha kale ee dalkaba dhammaantiin waxaan leeahay dadaalka aad muujiseen iyo muxuu ahaa waxqabadkiinna waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan caddaynaynaa oo halkan aan ka caddaynayaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay diyaar u tahay
إن أي جامعة هذا الصومالية الصومالية فيها لدمانتو أي أقوام سبتة شاس أول وحد الله وحد الكوهن بريئيا جامعة هذا هملو إيو كل ذلك الدول إما أنت قال الجميلة إيا تدكو حيلي لها قال الجميلة أنا هو كبد لنا يا وحمر الشيطة هذا الله يوحن لنا هي تعليم ترى قال البدرشو قال البدرشو قال البدرشو gunaanudkii xafladda ayaa waxaan kula kulanay qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibiyay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Himilo waxaan farxad la wadaagayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogan sidoo kale waxaan la wadaagayaa hooyaday Qadiija Xuseen Maxamed oo idinkii maatay magaalada dheer magaalada Jowhar ee u maatay in farxadda ay la qayb qaadato waa ugu mahadcelinayaa hooyo macaan waxa leeyahay hooyo Ilaahay ha ku xifdiyo sidoo kale waxa ugu mahadcelinaya dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogan sidoo kale waa baxda saxaafada aan qaybta ka ahay ugu horeeyso Xasan Maxamed Cali Kaaye oo ugu hirna iyo Gasmiye qaliga Carab ugu mahadcelin dhamaan inta igala qayb qaadatay in amaanta aan baadkan qaato ugu guubaabisay ugu horeeyo asina ustaadkay qaliga ustaad Axmed Daud oo ugu abaabay in jaamacada aan qayb ka noqdo isla markaana aan guushay gaaro بسم الله الرحمن الرحيم مقعي فيصل احمد محمد انا اه ارضي كقلن جبيه كليته مامولك اي مارينتا وحان مانتا اد بان افرح سنهاي ما دام من دياري باشتي اهريسي اد اي اد بان افرح سنه درين كيغن امال سوكو بكرو ارضي دا سوماليادنا وعلقيب سنهايا مانتا اي لقلن جبينيسا اد اي اد بان ماسنتين صحافدين انا اد بان ماسنتين جامعاتهم الى هير كرسو قرسيسين اد بان ماسنتان أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقعي هو نور عبد الكريم علي كقلن جبي جامعة هيميلو قيبت إذا هيل سانس قيبت ديباتمنت جنرال نارسين وحن آدي آدو غفر حسنا هاي حفلة دان قيمها بدن معنى انتان قيمها بدن عن إن بدن سوغاي وحاسوك لطول أهم بليانا يا والدين تيدا إن بدن إغسود دالي مامور جامعة هيميلو يقود أهان أرتيد إلا قلن جبي نيدا إولا لهي وحن لاي هاي ومعنى نقوين وحن لاي هاي ومعنى اللو بدونين waxaan dareenkayga ku qiyaasayaa maalintii aad dhashay oo aan dunida imid oo kale tole waxaan u mahadcelinayaa jaraa'idyada ama TV-yada hooshan sida hoogga leh gacanta ugu qaatay sida Somni News waxaan leeyahay waa maasantihiin salaamu alaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wa barakaatu kana qalin jimineysa faculty-ga business administration jaamacadda Himilo waa ku faraxsanahay alxamdulillaah ina maanta heerkan soo gaaro waxaan mahadaas u dhan iska leh allah markii labaad waxaan iska leh waalidiinteyda oo igu soo garab istaagtay إمام ملك جامعة دي هيميلو بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوها ساعد كوفي ما انتوحا أدوكم فرح سنة إنا هيركي كوات جامعة دا أن كقل جبيو أدي أدى أقو فرح سنة هاي مركل إي مركل وحانا جعل هاي إنا هيرك اللباد إي هيرك سدحات أنقارو أدو إله إيرا مركل وحانا أدوكم فرح سنة فرح دا اللقاء دا أصحاب تيدا إيو صاحب دا إيدا ما انتي أن كقل جبيو جامعة دا هيميلو يا سيجارة وما دعلني سا يا كسوق يبغى تروح برشة أصحاب تادم حد لي واحد سيجارة وما دعلنا واحد برشة إذا كسوق يبغى تروح مرك أنا قال لقيت وجود رجلي إن محمد إذا يا أبي أو أدي بتاعي يورال كي أو كل أسنا رجلي في ربنا إسيء إن بنك كلا واحد أد وما دعلنا مامل كي يو معلمين تجمع عدد هملو أو قيب كقاتي بسيدة نلش إذا أنا قيب كم إذا ayga qayb ka qaatay aad ayaan u mahadcelinayaa duulay magacay Saad Xuseen Cali Yaleero waxaan journal nursing ka qalin jibiyay faculty health science ka qalin jibiyay ma sha Allah ilaaha ma hadda iska la ilaaha ma hadda suugnaatay aad ay dareenkay u kacsay aad ayaan farxad u dareemayaa maadaama aan horumarkii aan jecelay ilaahay isii inta saa ma aragtay aad aan faraxsanahay maanta waxaan ku mahadcelinayaa horta Ilaahay maantaas iska la markuu horeeyay waxaan ku xigtay waalidinteeda walaalahayga ehelkayga dhan oo soo garab qabtay iyo macallimiinteeda sharafta loo heerkan soo gaarsiin maanta farxadeeda maanta lama qiyaasi karo dareenkayga siduu yahay oo ku faraxsanahay maanta waxaan heer waxaan u hambalyeenayaa jaamacadeeda maamulkeeda mar labaad waxaan mahad balaaran iska leh Alla subhanahu wa ta'ala noo suurtagelinay noo qabsoonto si nabad ah noogu dhamaatay waxaa mar labaad u mahadnaa waalidkayga oo heerkan isoo gaarsiiyay hooyaday macaan oo abaalkeedan gudu kan wadadan maanta aan baqaaday ayada ay guushaan iyo horseeday iyo walaalahay Cali Maxamed Cali waxaan ka qalin jibiyay jaamacadda Himilo khaasatan health science department of nursing waxaan aad ugu faraxsanahay maanta farxadeeda runaantii lama soo koobi karo waxaan ku qayasamay baaqan xamaasadeedu hawada sare maraydaa
runaantii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan aan soo gaaro aan higsanahay ugu yaraan ugu badnaan afar sano aan soo kusoo guda jiray waa ku faraxsanahay maanta inaan afar sano higsigaygii aan ka miro dhalkeedii aan maanta gurto runaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiintiida walaalahayga macalimiinteyda maamulaha jaamacadda kulli oo intaas isoo garab hayay ugu soo garab hayay hili hoob intaasba waxaan leeyahay aad u weyn waa mahadsantihiin kuni kow jir waxaan runaantii si khaasa ugu mahadcelinayaa walaashay leele maxamed cali iyo walaalkay ibraahim abuukar cali oo igu soo heerkan isoo gaarsiiyey hili hooba garabkayga la isaagsanay iyagana waxaan leeyahay runaantii ma hilmaami doono amaalka aad ii gasheen oo heryo habeen aad ila garab taagnaadeen hilyahooda aad aad ugu mahadsantihiin waana mahadsantihiin kuni kow jir idinkana saxaafadda oo mahadsantihiin wararkaaga qaad bismillahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu magacii waa axmed cabdiraxmaan cali maanta waa aad aada u faraxsannahay maadaama ay tahay maalintii qalinjibinta ee jaamacadda himelo waxaan marka hore aad aad u mahadnoqayaa hooyadeeda aamina maxamed oo taageero weyn gacan wacan igu fidisay heerkana maanta aan soo gaaro iyo sidoo kale dhammaan iyo walaalaheeda oo garab igu soo taageereen iyo waxaa kaloo mahad gaar aan u noqoyaa maamulka jaamacadda sare doctor cabdikariin iyo weliba dhammaan macalimiinteena sharafta qiimaha qaayaha badan oo na siiyeen juhdi iyo dadaal waqtigooda nagu soo horeen aad aad ugu mahadsan yihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala bismillah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu anigoo magacaygu yaasifiyaadan cabdulle kana mid ah ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda himilo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qalin jabiyo jaamacadda himilo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan markood waxaan u mahad celinayaa allah subxaana wa tacaala oo heerkan igu soo gaarsiiyey nabad alxamdulilah mar kalabaad waxaan u mahad celinayaa maamulka madaxda jaamacadda himilo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa oo mahadooda aan soo koobi karin waalidiinteeda igu soo dadaalay heerkan maanta aad taagana igu soo garabsiiyey haba u horeysay hooyadayda macaan marna ayeedayda macaan kaltuun xuseen cigale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa labadii dhashay hooyo lul xasan cabaale aabe aadana cabdulli xuseen sidoo kale waxaan mahad aan lasoo koobi karin u celinayaa madaxda macalimiinta ardayda dhammaan maamulka jaamacadda himilo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu bismillah acuudu billahi min shaytaani rajiim bismillahi irrahmaani irrahiim haddii aan magacayga ugu bilaabo waa cumar cabdullaahi maxamed kana qalin jibiyey jaamacadda himilo kuliyadda aan ka qalin jibiyey waa kuliyadda shareec walqaanuun daraasaad islaamiya muddada afarta sane aan soo waday shareecada islaamka aan aadna ugu taagay inaan isku dayo inaan kuwaalafeeyo amba aan u istaago diinteena islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala jaamacadda himilo ayaa waxay qayb ka tahay jaamacadaha ku yaalla magaalada caasimadda ee muqdisho waxaana ay bixisaa takhasusaad kala duwan iyo kulliyada kala duwan xasan kaahyesom news tv muqdisho